محمد عبدي عمرو كميدا حسبيغا تلادا هاي كولميا كنميدا سياسيين تا دادا ياري كسو جدا قبل كاودل ايا ولاع كمو جيي كالفردقا مالنتي شلاهات كسو جدرين قار كميدا حلمان ندا قبل دا درفيدا سومالي لان كسو جدا كواسو ولاع كمو جيي قابكا سامي قيبشيغا دورو شوينكا وحان وارين تاسي كوتن المامي انا يهين ميدا يكراس دا كسي داري سانيان يسوغو نشيغي اناني كهالين ارين ادنا امدا اي كهالين ارين ما ايغا وغارا او اي كرسيغا كسي داري سانيان هدان كهدلو وحويان يتوره غلح وكيل هذا وحكرد عي درير أي كدريرين دريف يدو أنا وحن قبائل هنا هنا أرن تحسي مناسب هين ما نحبهنا وحي شو جين برلمانكو شن يا توماس نودد بيفدي ومدد دافا وحساميو أي حير كي دياريين وأما قبلة ذيك سهور شيء ده أما قبلة ذيك سهور شيء ده أنا ودياريين وشرعيين ثوتر اسمرنا بمشرو waa doobaydeenoo mar walba markay muddada kordhinaysay ay rabaan inay muddada kordhisaan ayay saamiga soo riixay soo galangliyaano ay ka dhigan kubad la hor keenay dadko la laaglaago anigu waxaan qabaa saamigu wuxuu ka go'aa xukuumadda iyo fulinta waxaanu ka go'aa madaxweynaha qaranka madaxweynuhu ku xigeenka golayaasha ay qaranka waaweyn iyo ku go'aa baarlamaanka 13ka anaga ree awdada hadalna inay matala iyo kuwa kale hartiga matalaaba wax imika ay u hayaan oo saamiga iyaga gacantooda ku jiraan marnaba ma jiraan arrintan ay ka hadlayaan shalay ay ka dareerayaan waa iyagu sidii muddadii ugu soo kordhisay maadaama ay dhawaatay doorashadii maadaama ay xisbiyadii heshiiyeen oo arrintii ay dhawaatay si arrimahoogii mar walba dib u dhac doorashada ugu yimaado mushaarkooguna wax weeyaan oo dib ugu dhaco ayay arrintaa u sameynayaan annagu waxaan wax ka sugeynaa saamiga hadii la kordhiyo hadda la kordhiyo waxa ka mas'uul xukuumadda madaxweynaha qaranka ka sugeynaa oo doofnaa waxaan arkaa waxaa la sheegay ee leeyahay xisbiga kulmiye ka dambeeyay waxba kama jiraan waxaan ka dambeeyaa wax libaanadan darifiyada wey kuwa anagu ka soo jeeday hadaan ugu raawdo lahay kuwa anagana matala iyo kuwa hartiga matala iyo wixii raaciba waxaan sameeyay marnaba kama suurta gala xisbiga kulmiye iyo xukuumaddu afkaar kuma hadal xukuumaddu waxay rabtaa in doorashadii qabsoonto doorashadu ha qabsoontee wixii lagu galay wali madaxweynuhu iyo xukuumaddu inoo ma cadeyno may oranin reer awdal uu seesa lagu galiyay marba annagu kaba aanan maqal madaxweynaha taasina waxa imanaysa maalinteedu marka madaxweynaha ka maqlay intii hore lagu galiyay iyo in ka yar baa lagu galiyay in ka badan baa lagu galiyaaba taasa xisaabtikeega iyo kaadirkeega u taalay waxa la waxa xukuumaddu ka soo baxmay jiraan shimbir waaqleynta niman kala ku kordhisanaya ee gudoomiye ku xigeenka carabka ku dhufatay waa runta waa reer awdal ee annaga bay seegna u malayn maayo ninkaasi waa annaga noo maqan yahay waa la yaqaanayo marka aynaynay wax yaqaanaa hadba dhinaca baash uu guureyso uu hordegaya anu waxaan la xukuumad nooma maqna reer awdal nooma maqna ninkaasi waa nin iskii iyo dantiisa u maqan reer awdal wax la wax ninkaay ka dhageysanaya oo uu maqan yahay iyaga oo saami oo uu soo wada waa loogyo laba sano fadhi sharci kama hadal lama diyaarin oo shir gudoonka wuxuu ku jiraa golaha wakiiladu ku jiraa xeerkan ku dejin lahaayee baarlamaanka hordhigi lahaayee dejin lahaa bay ahayn saamiga iyo beeru siday u kala helayaan ma xalaaliyo wa labadii sano sariir dheer buu ku horday iminka markii la yidhi waxba muddadii baa idaga dhammaatayna reer awdal baa xaggii reer awdal buu ka soo jeeda xukuumaddii buu haddana ka hor yimid anu arrintaa waxaanu arkaa uu nin dee kursigiisa dheereysanaye axmed khaalid farax telefishinka ariyal hargeysa.